kulankan ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka soo qayb galay maamulka magaalada Dhuusamareeb, ganacsatada iyo xubno ka socda wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedka kulankan ayaana waxa uu ahaa canshuur qaadista iyo sidii dhaqaale loo ururin lahaa, kaas oo maraya habka saxda ah. Kulanka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalli Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedaquro, waxa uuna ku booriyay ganacsatada in lacagaha ay bixiyaan canshuuraha ah taas oo la marsiin doono habka saxda ah, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda isla xisaabtana laga yeelan doono arrintaasi. Waxaan faraynaa ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha haysta in ay bixiyaan lacagtaas ay marsiiyaan wasaaradda maaliyadda. Waa laga soo gudbay waqtigii lacag la iska qaadi jiray, maamul uu laga qaadi jiray, kabacdina meeshii lacagtii martay aysan jirin wax cadayna ama isla xisaabta. Waxay marayaan dhaqaaluhu haddii Ilaahay yiraahdo nidaamka la yiraahdo accountability-ga oo hadda Soomaaliya ay qaadatay oo wasaaradda maaliyadda federaalku ay ka shaqeynayso, taasoo ah $1 oo kasta in la og yahay meeshii laga qaaday iyo meeshii la marsiiyey iyo sababta loo marsiiyey. Dhinaca kale, guddoomiyaha ayaa waxa uu ka codsaday wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug in dhaqaalahaasi la ururiyo isla markaana dib u habeyn lagu sameeyo shaqaalihii loogu talagalay in arrimaha maaliyadda ay ka shaqeeyaan, gaar ahaan dhanka cashuuraha, kuwaas oo ka soo xaroonaya ganacsatada gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada hoostaga. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda maaliyadda in ay qaado dhaqaalahaas shaqaalihii ay adeejiso muddada ka horeysa 1 Abriilna, in ay dib u saxdo diiwaankii ama dadkii macnaha dhaqaalihii wixii isbeddelkii ku dhacay oo janjiga sameeyey oo ama kordhay ama hoos u dhacay xilligii diiwaangelinta la sameeyey wixii ka dambeeyey, inay maalmaha ka haray bisha 1-deeda ay saxdo. Wasaaraddan ka codsanaynaa, sidoo kale waxaan ka codsanaynaa inay dhaqaalahaas qaado waddada ay mudan tahayna ay marsiido. Annaga degma ahaan wixii aan leenahayna ay akoonkanaga soo geliso maamulka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu waday howlo kala duwan oo lagu dardar gelinayo hanaanka maaliyadda iyo sidoo kale horumarka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.